madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna ku simaha madaxweynaha maamulkaasi mudan Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa magaalada Garoowe waxa uu kaga qayb galay xuska maalinta AIDS-ka adduunka oo ku beegan 1 December oo sanad walba sidan oo kale loogu xuso maalintan caalamka oo idil. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland waxaa munaasabadda kala qayb galay mas'uuliyiin iyo howlwadeenna ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha u dooda dadka qaba xanuunkan. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash waxa uu munaasabaddaasi uu ka ballan qaaday in dowlad goboleedka Puntland ay soo saari doonaan xeer la xiriira xanuunkan, waxa uuna munaasabaddaasi uu sheegay in uu ku dhiirigelinayo dadka la nool xanuunka. Looma baahna maanta inaynu cudurka AIDS-ka HIV-gaas inaynu maanta sidaas oo kale ula isticmaalo. Sida aad la socotaan, waa tii hadda historiga laynooga sheekeynayay, daawada qofku hadduu dhiirado oo yimaado oo isa sheego oo daawada qaato dee halkaasa ugu dambaysa, sidaa Bashiir oo kale noqonaya, waxbuu dhalayaa dadkiisii, maxay tahay xaasaskiisii iyo qofku ama ninkiisii ragii doon birkitaate ma qaadi doono, wax caadi uu noqon doonaa. Waxa aynu maanta ka hortegaynaa oo muhiimadda ugu weyn ay tahay in faquuqu sida uu wasiirka cadaaladdu inoo sheegay, wasiir ku-xigeenka cadaaladdu iyo hay-adduba waxaynu ka soo saarinaa sharci adag oo runtii ciqaabi kara waajibaadka faquuqana la siin karo ciddii ku tallaabsata, oo ah in uu yahay sharci darro dembi baynu u qaadan karaa. Waayo adduunka haddaad marto, shuruuc baa jirta, waxa la yidhaaho maxay tahay Maraykanka oo kale, reer galbeed haddaad egto, haddii aad qof in uu leeyahay aad ku shoogto waa la suu garayaa. Waxaaba ka soo qaada qof buuran fat bear haddaad ku tiraho you are fat, waa xafiis buu tegayaa, waa la suu garaynayaa qofkaas dembi, qof cawaran, hebel cawar inana waa ugu yeednaa. Marka qofka kan guriga laga kireyn waayey ama maxay tahay laga cararayo ama in la soo dhaweeyo ayuu inaga mudan yahay. Weliba waxaan qabaa anigu maanta reer Puntland runtii waa u gurmadaan waxyaabaha noocaas oo kale, in loo gurmado oo lala xidhiidho hay-adda back oo iyaga informationkii haya, ciddii qabta in loo gurmado oo bulshadu ay maxay tahay u istaagto, oo dadka noocaas ah oo hadda maxay tahay qofkii inoo sheegay kuma aha, waxaa laga yaabaa qof qaba in caruurtiisii ama isagii aanu daawadi qaadan karin baahi awgeed. Marka arrimahaas oo kale waxbaynu ka qaban jirnay reer Puntland inay wax ka qabato. Waxa aan kaloo halka kan ballan qaadaynaa in siyaasaddii in la fulinayo oo ay hadda gacanta lagu hayo siyaasadda AIDS-ka, haddii alla yidhi waa ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda, xagga dowladda, in howlaha waaweyn ee muhiimadda ay dowladdu siinayso inay ka mid tahay way ka mid noqonaysaa AIDS-kaasi, waayo bulshadii baynu nabadgelinaynaa. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna ku simaha madaxweynaha mudan Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa munaasabaddaasi waxa uu ku dalacsiiyey Kabtan Bashiir Cismaan Cawad oo ka mid ah ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland lana nool xanuunka HIV AIDS, waxaana loo dalacsiiyey darajada gaashaanle.